gabadha markii aan muna aan lahaa anugu number one baan aan siiyey, iskama oranin, leanna waan khiyaar geliyey oo waxaan idhi meel aada soo diyaarsatay baad aqriyeysaa, mise waan ku imtixaanaa. Imtixaankaygii bay ku heshay number one bikulli lmaqaayiis, hadday noqoto xifdan, hadday noqoto itqaanan, hadday noqoto tajwiid, hadday noqoto xataa xusnu tilaawa iyo adaha iyo sawdadka kala duwan. Aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, rajaynayaana in aan ku dayanno gabdhaheenna iyo wiilashaba mustawaha wanaagsan, waxayna daliil u tahay kadalik akhuna macalin jaamic iyo dadaalkiisa. Baraka allahu fii. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. آخر سؤال أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا
فيها وقيل لهم وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون الله العظيم ما شاء الله منى ما قص سؤال حق الويتي ان شاء الله كان سؤال ليش ما حاسد على الويتي ثاني ايه رجوع ما له هل رجوع بس فيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan Mu'ad bin Jabal madrasad Mu'ad bin Jabal iyo mash Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillah Ilaahay ya mahadle maanta na kulansii dhamaanteen inaan kulankan khayrka iyo sharafta leh qalin jibinta ardayda iyo ka soo qayb galka sheekhen waan in badan ka daawanay TV-yadka aan maanta nasiib u helay inaan hortiis istaago iyo mashaayikhda la socota barakallahu fiikum aan ugu faraxsanahay ilaahay ha idinku bishaareeyo janna dadaalkiina iyo wanaaga aad wadaan waa la socona anagana ilaahay hanna xifdiyo Musa bin Umayr Mu'ad bin Jabal madrasada waxaan ugu mahadnaqayaa mashaayikhdeeda culumadeeda ardaydeeda hooyooyinka walaalaha gabdhaha walaalaha dhamaan ilaahay ha idin barakeeyo dadaalka aad wadaan meeshiina ka sii wada adee muqaalkii waa yar yahay oo nin yar oo eka laakiin kulli waa nin weyn baan ahay marka alxamdulillaah fadliga ilaahay iska leh annaga malihiin ilaahay baa bixiyay fadliga ducada mashaayikhda iyo culimada iyo kulankan ilaahay hana waafajiyo munana allah ilaaliyo allah fadliga ilaahay baa siiyay waxaan ugu duceynaynaa inay hore u sii socoto oo ay ka qayb qaadato tarbiyeynta iyo baridda ummadda muslimiinta iyo walaalaheed iyo meel walba ay tagto ina qur-aankaasi ilaahay uu xifdisiiyey ay ilaahay uu makaniyo ilaahay subxaanahu watacaala ay noqoto mid mucallimiinta waxbara dadka caalamulislaam inay ka qayb qaadato waan midaan ugu duceynay annaga haddaan waalid nahay hooyo iyo aabo runtiina waxa ku soo dadaalay waa hooyo hooyadeed waaye aniga magac unbaa iska haystaa nin socod badan oo iska shaqaysta oo ganacsi iyo waxaas howlahaas ku jira ahaa laakiin waxa gacanta qabtay iyadoo yar oo 4 sano jirta Musa bin Umayr keenay ku dadaalay intaas la soo ekeysiiyey waa hooyo marka halkan waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu hooyadeena bariyo oo macnaha badbaadiyo oo janna ilaahay ugu bishaareeyo dhammaan awlaada la dhalatayna waxaan u rajaynaynaa ayagana waa xufaad in badan ka mid ah inay noqdaan kuwii islaamka iyo qiraa'aadka iyo quraanka iyo diintaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ka dhaxalnay aan ku faanayno magaca aan soomaali una ku sheegano in ilaahay ku kor u qaada quraanka ku dadaala allah naga dhigo waad mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu